السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حين كسو شرنا في دويس كان كوي يغني ديبريسيشن ماتريس كا وروح حين كسو هذا نا استران لاي ماتر كي يسدو شخيو في دوغي هوري في دوغنو حان كوي يغدونا ماتر كلابا ديبريسيشن ماتريس كون كلا تشوغو كاسو لاي راس سام يير ديشت ماتر وشيتو دي قصد كميشي على يضو تايس دي لو حسابي لها محي ديبريسيشن ديبريسيشن اف صوبالي هان مراو حاوها بون انو اي راهضا وحبكا لسكوكو تشان جوي نيو machinery-ga ama fixed asset-ka cost-kii la soo siiyay iyo useful life-kiisa ama muddada la rabo in laga munaafacsado iyadoo loo isticmaalayo day-to-day operation of the organization shaqada maalinlaha ee organization-ka. Haddaba balse aan aad iskula fahanno hal problem baan ku eegi doonaa oo lamid a problem-kan metarka hore kusoo eegnay streamline metarka, balse aan aad iskula fahanno metarkan siduu shaqeeyo. Metarkan joogna waa metarka labaad marka depreciation matrixka la yidhaahdo, waa sum of the year digit meter. Problemkan isticmaali doonaa ambaan inaan apply karayno aan rabaa waa problemki aan kusoo eegnay metarkii hore streamline meterka. Itemska ama componentska muhiimka inaan ku shaqeynay tahay waa acquisition costka ama machinery-ga original costkiisaasi, waxa soo raaca waa salvage value ama residual value, qiimaha la rabo hadhow inuu lagu siibiyo mashiinka, iyo useful life-ka ama shelf life-kiisa muddadee la rabaa in la isticmaalo machinery-gan for the operation of the organization, shaqada caadiga maalinlaha ee organization-ka. Shaqada meesha taala haddaan eegno su-aasha qaabkan u taala, compute baa lagu yihi, waxaad xisaabisaa the depreciation expense for each year. Depreciation expense-ka kusoo beegmaya sanad walba. Remember, waxaad xasuusnaataa depreciation-kan aan xisaabinaynaa laba weji ama laba dhinac buu noqonayaa, two dimension. Midi depreciation expense buu noqonayaa, waxaana lagu report garayn doonaa income statement-ka marka financial statement-ka la diyaarinayo, midna wuxuu ku report garaysmi doonaa balance sheet statement-ka in the form of accumulated depreciation expense oo wuxuu detectable ku noqon doonaa maxay original cost-ki machinery-ga. Xagga depreciation expense-ku detectable ku noqon doona profit-ka organization-ka ka muuqan doona ama revenue-ga income statement-ka. Inagu xagga financial statementska imika inaan tagno laynagama rabo, laakiin muhiimadda waxa weeyaan technical inaan xisaabin karno amountka la rabo inay hadhow xagga ka muuqan karaan through calculation inagoo isticmaalana metarka xagga inooga muuqda. Haddaba isla haysano tablekan yar baan dhisan doonaa saan sanad walba u soo saarno. Waayo su-aasha haddaad dib u eegno waxaa lagu yihi compute, waxaa la saabay depreciation expense for each year, that means for that 5 years, sanad walba in gaarkiisa aanu xisaabinaa la rabaa. Aan isla haysano tablekan markaan dhisano waxaan ku bilaabi doonaa sanadka u horreeya inaan xisaabin karno. Sanadka u horreeya horta machinery-gu waxaan haysanaa original cost-kiisi 150 la soo siiyey. Year 1 baan rabaa inaan soo saarno depreciation expense-kiisa. Year 1 saan soo saaray depreciation expense-kiisa waxaan la soo baxayaa marka hore depreciation base waxaa la yidhaa. Depreciation base-ku waxaan haysanaa 160 kun, siduu ku yimid bay su-aasha noqonaysaa. Problemka haddaad eegto waxaan kala goynaynaa original cost-ka iyo salvage value-ga, waxaa noo soo baxaya 160 kun. Kolomka xiga waa remaining useful life, how many years left, imisa sano ayaa u haray marka sanadka koowaad la joogo in mashiinkan la isticmaalo oo loo isticmaalo day to day operation of the organization. Dee sanadka ugu horreeya markaan joogno 5 sano la rabaa in la isticmaalo, 5 qof xaggaas iska yimiday. Depreciation fracture isna aan eegno, waa 5-kan xaggan haysano divided by 15, 15-kan isugu soo baxay, isagana through this calculation baan ku helinaa. Sanadka ugu horreeya waxaan yidhi 5 sano in la isticmaalo ayuu qasdigayay machinery-ga, sanadka xiga in 4 sano la isticmaalo, sanadka ku sii xiga 3 sano la isticmaalo, ka ku sii xiga in la isticmaalo maxay 1 sano. Deeto intan oo laisku geeyey waxay noqonaysaa 15, that means 15 xagga keena ayaan rabaa inaan yar muujiyo ama yar iftiimiyo. 5 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1 is equal to 15. Haddaba sometimes waxaa dhici karta in useful life-kaagu uu noqdo for example xagga markaad eegto 20 years ama 10 years ama 15 years whatever. Haddaba hadduu nambarkaasi durko yara complicated bay noqonaysaa inaad depreciation fracture lasoo bixi karto through this process, habkan adigoo maraya. Sidan taa meesha uga saarno simplified formula baan haysanaa, sa xagga inooga muuqata formulada yar waxay keenaysaa simple inaan 15 ka soo saari karno. N into N plus 1 divided by 2, meel kasto N taalo waxaan ku bedeli doonaa maxay useful life keeni ahaa 5 yearski. Aan isla haysano meel kasto N taalo waxaan ku bedelinaa 5
inta banaanka taala 5 ku bedelay taa gudaha taala 5 1 kaas waa constantkii formulada ku jiray iyo 2 kaasiba okay labada gudahoon isku geeyna waa 6 6 ka banaanka ku dhufo waxay waa 30 30 divided by 2 maxaysana 15 that means with the use of this formula waxa soo saari karna the same answer 15 ka differentiation fraction ka marka tan waxay aad muhiim u tahay in case oo useful life ka more than 5 years ay ama 10 years noqon kara ama 20 years okay 15 chance lies ana ugu yimidi differentiation ka specimen waxaan xisaabin karnaa simply 5 divided by 15 times boqol iyo lixdan tan ka differentiation base ka waxaan isku dhufto wixii soo baxaya differentiation ka specimen $24,000 for the first year sanadka ugu horeeya kaasan toos uga jaraya original cost-ki sam soo saari karo book value-ga sanadka ugu horeeya 42 minus 150 waxaan xisaab boqol iyo sideed kun next year aan xisaabiyo depreciation base ka igu isku mid buu noqon doonaa 160 kun buu ahaanaya for the whole 5 years shanta sanaba that means sidoo kale intee horaan soo sharaxnaa jeclahay okay sanad kala labaad marka la joogo imisa sano u haray mashiinkii la isticmaalo de waa sanad kala labaad la joogay saddexda sano ka dambeeyay that means 4 years buu haray 4 divided by 15 times boqol iyo lixdan ka xagayno yaa depreciation base ka waxaan sameeyaa depreciation ka spesa 300,000 300,000 baan ka jaraya 180,000 ee book value ga sanadkii hore saan soo saaray book value ga sanadka labaad oo ah 40,400 sanadka xiga aan xisaabino waa year 3 baan joogaa remaining useful life keen waxaan 3 baan idhi 3 ka sanku keenay waa sanadka saddexaad ee la joogay labada sano ka dambeeya oo haray baan oranayaa 3 ku saas ku yimiday 3 divided by 15 times boqol iyo lixdan kun waxay istaa 22,200 22,200 baan toos ka jaray 40,400 book value ga sanadkii hore astay aan soo saaro book value ga sanadka saddexaad oo noqon doona 94,200 next year aan isku dayna xisaabino waxaan oranayaa sanadka afraad marka la joogo to waa ka afraad iyo ka shanaad ka dambeeyo toos ka isku yimiday the remaining use of life waxaan eegnaa how many years left for the machinery was written amsa sana ayaa waxa machine kala sii isticmaal 2 years baa waxa okay 2 gana suu ku yimid doon karnaa sanadka afraad marka la joogay sanadka shanaad ka dambeeya 2 saas ku soo baxaya 2 divided by 15 times boqol iyo lixdan kun depreciation expense kaga wax noqonaya 16,800 that means marka book value sanadka hore ka jaro book value sanadkan wax noqonaya 23,400 last year aan isku dayna xisaabiyo sanadka u dambeeya oo sanadka shanaad marka la joogo waxaan oranayaa mashiinka hal sano ayaa horay waa what the last year for the use of this machinery in machine hal system aalo 1 divided by 15 times boqol iyo lixdan kun waxay siinaysaa 8,400 depreciation expense sanadka ugu dambeeya ka markaan ka jaro book value ga sanadkii hore waxaan helayaa 24,000 sanadka ugu dambeeya that means 24,000 ka hadaan u compile kareyo problemkii selfish value gan istim waa 24,000 that means when you need machinery ga waxa la sii estimate kareeyay in lagu iibin doono at the end of its service life marka dhamaysto muddada isticmaalkiisa 4,000 that means book value should be equal to selfish value or residual value when is like hadan labadaas markaas aan oran karnaa calculation ka soo dhana uu sax san yahay failure to do so at labada sistiidan calculation ka waxba ka qaldan waa inaad dib ugu noqotaa inta saxda marka okay intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa video-ga yar thank you for watching